شركه اينوك اي سليده مشينه ده يهي چينه ده كنتايا بانديكو قبطي معاميشه ده قبل كتوك دهر يغو توبر نسيي معاميشه شركه ده اينوك توبر كاسو بحين اي رجي شوك سعودي شركه ده اينوك مناسبه ده نوي سوق بانقابسي شركه ده افلح يا وحكا هاللي حامد شامع ماريها شركه ده افلح يا محمد دير يا هندي قدوميها قبل الله بريها شركه ده افلح وحاني كور بحين بانديك اني ايو قبتين معاميشه ده وحفلت اني سنة الله هدوي وقبل كي أفراد من كلاجة قبطي هرجيسة بورمة بربرة برعو أي ما تجونا سنة كي مرة دقمنا وعن كوك قمنا أو تابك الشركة إنه من ناس يسا بردك تيلا إنه كنتو إنه عدة سكرة واحد وكبر بيا هاي كل تيجي دخل كيجوا واحد يكسر كرديان إن السنة الأربعة واحد ويا نلاقي بسلام ونلاقي ده كمان نوجي مادن حفلتي نص ساعة يكون صعب سنتهاي وحاي كلامك صعب سنتهاي أما بوقف حفلة حجربة يوينك إن أنا معامل شيء ده كنت يكرندا أو إسوار يسندا أو أنا ودقي يسندا أو أنا تلاقيهم كذا قادمنا أو رنتي وحوي وحي أي أركان كبرنا إنه كأركان هي سليد أي قاتان النوعين ذاك الدوان إلى هالكلمة تكلم رمان أركو أي تجاريو waxaa dadku isaga ama ka noqdo oo iskaga taga ama de wanaagiisa iyo wuxuu ku arkay oo ku isticmaala dad khubaro ah waxaan yaqaano injineer oo weyn ee gobolkan leeyahay saliidan iyaga tijaabiyay injineerada kula taliyay inay isticmaalaha ku shubtaan baabuurtooda kaalmuhu iyaga ayaa gartay inay qaataan inay isticmaalaan baabuurta ay ka iibiyaan mashiinada ay ku shubtaan mashiinkooda ku aaminaan injineerada ayaa kula taliyay anagu runtii saliid baan u keenay aanu door bidnay waanu keen jiray saliid hore sida saliid kale oo sidii roolo loor jiray oo kaliya waanu keen jiray waxaanu garanay inuu joojino saliidan anaga ayaa dooranay oo soo xulanay aanu iska daruntii ay keento waana saliid runtii la tijaabiyo aad iyo aad u fiican waxayna halka ka hadlay mas'uuliyiin iyo farsamo yaqaano ka kala socday shirkadaha Somtel Telecom iyo shirkada Lightke ee Heco jabada musalaynta marka waxa weey waa mid boqolkiiba boqol anagu waanu hubinay inuu quality-ga aqiiba leeyahay oo mid aad u wanaagsan yahay oo u badbaadinayo oo u wanaagsan yahay qalabkii waa mid isbedelay oo inkastoo qaar uu socday aan isbedel yeelanayn oo si walba wanaagsan marka haddii aad ahayd ma waxaan muddo doonaynaa kulli dee sida iyagoo sheegay inaanu dee isbedelka baasha ilaaliyaan oo quality-gooda marwalba ay tahay tayadooda kor loogu qaada marwalba aanu helaaban inta ka codsanayna ka beri inaan dilaayo waxyaabaha aan iminka ka raysanay aanan arag oo kale waxa ka mid ah qaybta taladahado kale iyadana waxa jirta xagga isticmaalka saliidii tanka horeysay oo kale maadaama ay ahayd saliid khafiif oo viscosity-geed u aad u liitay consumption iyagu aad buu badnaa oo iminka kale halka aanu ka isticmaalayno masalan laba foosto oo kale birthday ama toban foosto oo kale taa waxaan isticmaali jirnay shan iyo toban foosto oo kale marka xaggaana tayo ahaan way kaga wanaagsan tahay intaasan daa ana waxaanu qaadanaa adeeg afar adeeg baan ku qaadanaa shirkadan Aflah Group afar daa adeeg waxaa ka mid ah saliidda Fulkaan oo aanu isticmaalo waxaa ka mid ah water tankiga biyaha tankiga lagu shubo waxaa ka mid ah water battery-ga battery-da biyaha lagu shubo waxaa ka mid ah mashiin flash-ta lagu clean garaayo mashiinada lagu shubo marka saliidda ay ku yaraato afartaad iga boom ka qaadanaa sidoo runtii aan waxa ka mid ahay makaaniinta shirkadda mashiinada ugu wagaagsa ee jeebka ku sameysa saliiddu tayadoodu laba nooc la lagu eegaa marka saliidda mashiinka laga bedelo mid waxay noqotaa dhuxul madow oo daamarka oo kala midna waxay noqotaa madow dufan leh shirkadda waxaan leenahay tayada aan noo keentay iyo dib u dhicin waxaan soo dhaweynaynaa insha Allah hadii la aydmo workshop-ka sida ay ugu sheegeen waxa ay noo soo bandhigeen tayada ee isbeddelka aan ka aragnay dhammaan gaadiidka ay shirkadda Telecom leedahay waxaan idin ku mahadnaqaynaa sida uga noogu maaragtay keenteen qalabka tayada Mahad Cali Goodi TV-ga Caalamiga Star Burco